halkan waxa laga hadlayaa xeer ka dheer la siisay saaka halkan ee kartoonka lagu siisay ay kartoonka la daacid siday kartoonka kale waa sawirtaan oo daacid ba siday kula guurtidu kartoonka mu siidin idii kartoonka siday halkan soo dhigtayna waa arkayseen oo kale waa sawirtaan marka xeerkaas golaha loo soo gudbiyay een golaha wakiiladu maanta wuxuu xidhan yahay saddex casho wuxuu xidhanina waa xeerka uu furmi waayay een waxa weeye 64 mudane ayaa horta xeerka anaga ma soo gaarin golaha golaha weynaa ma soo gaarin shir gudoonka waxa loo gudbiyay dacwad ay ku qoran yihiin 64 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada een golahaasi saddexda casho wuxuu xidhan yahay xeerkaas u ahaa waana ku kala jabeen wada shaqayntoodina way aan maxaan ku dhahaa waa taade ay makay ku dhameysteen aanan wali hirgelin een dacwad baa loo gudbiyay shir gudoonka dacwadaas oo xeerkaas inaannu sifihi uu soo mari jiray aanu soo marina ayaa shir gudoonkayga loo gudbiyay een markay iyagu anaga waxna ma soo gaarsiinay deeq fikireenay dacwadiina eegeenay ay arkeen inay maxaa garanaysay dacwadaas ay iyaga macquul oo arkeen iyagoo anaga soo gaarsiin shir gudoonku waxay dhameysanayeen labada gole inay dhameystaan ma hay labada shir gudoonkaygu wuu soo gudbiyo si sharci buu ugu soo gudbiyo wuxuu yidhi een soo waafajiyay sharci buu yidhi shir gudoonki deba halkii oo kartoon la sidin baan arko dadkii oo dhamaad arkeen markaa xilli baan halka waxa xogayaha sidii iyo wakiiladaas sidii xogayaha wakiiladaas sidoo halkan dhigo halkan geliyay baday sababta golaha wakiiladu soo celiyay markaa maxay tahay yaa xilli baan warqad la sababta ma aan waxa ku wadi sababta ay soo celiyeen waxa weeye golaha wakiiladu iyagaad weydiinaysaan laakiin anigu waxaan ku sheegaynaa shir gudoonka golaha guurtidu isagoon anaga la soo gaarsiin markii dacwad golaha wakiilada ka timaa ay u timo 64 mudan ku qoray sidaa la sheegay inay iska celiyeen ba halka xilliga oo golahaasna ay markaatiba ku tahay inuu saddex casho xidhan yahay dee wax sababtu ku celiyeen waxa weeye 64 mudan oo ka dacwoonaya xeerka oo kuwii soo gudbiyay aan ahayn qayb kale ah 33 baa soo gudbiyay san meesha fadhiya lagu yiri oo ah 64 mudan ah ayaa dacwad soo gudbiyay markaas aan golahaasi shaqadiisu ay u bilaabanto marka shir gudoonkiinu ma dacwadii buu qaaday dacwadii buu qaaday dacwada ayaa u gudbiyay xildhibaanada u gudbiyay bisha shir gudoon maya dacwada waxa uu gudbiyay xildhibaanada golaha wakiilada u soo gudbiyay 64 mudan marka waxaan leeyahay shir gudoon waxa uu yaa u gudbiyay xildhibaanada shir gudoonkeedii xildhibaan golaha muddo dheer baa ka tirsanay shir dejintina kamid baa taa xildhibaanada dibadda ka soo qoray ayaa waxuu gudbinayaa shir gudoonba shir gudoon waxuu gudbinayaa talabaad xildhibaanadu wax ku dhacwoonayaan mise waxuu dhacwoonayaa golaha wuxuu ku dhaqmaa marka golo sidiisaba waxay labada golo ku dhaqmaan golo waliba xeerosaadkiisa nimankaasi waxay soo gudbiyeen inaanu xeerosaadkii golaha waafaqsanayn qoraal la way keeneen yaani kala madax banaaneen maya xaggana soo gudbiyaa ma ku sheegay nimankaasi marka shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqon milkiile in ka badan 14,000 oo macmiil ah ayaa ku guuleysan doona hadiyadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah 83 macmiil waxay ku guuleysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi xadiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa $20,000 Mareykanka hadiyadaha kale ee macaamiishu ay ku guuleysan doonaan waxaa ka mid ah lacag cash ah moobilada Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo daatada internetka abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.